Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa walaac xoogan laga qabay tacadiyada ka dhanka aadanaha. Warbixin ay soo saartay xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Somaliland ayaa warbixintu waxa ay kaga hadashay xaaladda xuquuqda iyo tacadiyada ka dhanka aadanaha ee dalka ka dhacay 4 bilood ee ugu dambeeyay ee la soo dhaafay. Tacadiyadaasi oo ay sheegeen in ay isugu jiraan xabadayn xadhigyo sharci darro ah, caqabadaha ka taagan cabirka ra'yiga xorta ah, iyo sidoo kale tacadiyada haweenka ka dhanka oo baryahan dambe Somaliland kusoo badanaya. Guddoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Somaliland Yasmin Cumar Xaaji Maxamuud oo wareysi kooban siisay telefishanka Saab ayaa waxa ay diiradda ku saartay warbixintan 4 biloodlaha iyo waxyaabaha ay koobsanayso. Tacdiyada ku xusan warbixintan aan hadda soo saarnay maanta waxaa ka mid ah xadhigga sharci darrada oo dhacay xabadeyn iyo tusaale ahaan oo kale tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Marka waxay isugu jiraan tacdiyo kala duwan oo dalka ka dhacay. Tusaale ahaan oo kale 19-kii bisha 4-aad waxaa la xabadeeyey wiil yar oo 19 jira, ayuu nin booliis ah oo saldhigga qurac dheer ka tirsan xabadeeyey oo xabad ku dhuftay, labada lugood ka dhuftay. Wuxuu xidhnaa biil keliya askarigaasi waana la sii daayey. Wax sharciyood lagu sii daayeyna ma jirto. Halkan waxaa ka muuqday in dastuurkii runtii xadgudubyadani ku jiro oo sharciga hortiisa muwaadiniintu u siman tahay. Marka ilaa iminka ninka yare dhalinyarada ahi wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawacii kasoo gaadhay rasaasta ninka booliska ay ku dhuftay. Taas marka waa tacadiyada. Sidoo kale warbixinta waxay koobsanaysaa ku jira caqabadaha ka taagan dhinaca xorriyadda qowlka iyo qofku inuu rayigiisa cabiro oo runtii Soomaaliland caqabad ay ka taagan tahay. Taasoo runtii dastuurka lid weyn ku ah. Tusaale ahaan oo kale iminka waxaa xidhan waqti xaadirkan waxaa xidhan guddoomiye xukaye ku-xigeenkii warfaafinta xisbiga Ucid ee gobolka Awdal. Muddo toddobaadka badan buu xiran yahay. Markii la soo qabanay waaran lama isticmaalno, waaran laguma soo qaban, waaran sharciya laguma soo qaban. Sidoo kale maxkamadna weli lama keenin, lama horkeenin. Marka isaguna uu xiran yahay, taasina waxay kutusaysaa sii korodhka ka jira xagga xorriyadda hadalka. Tusaalahaana kale xogayahaasi sa intaan warka ku hayno wuxuu ka hadlay miidiyaha. Marka waxyaalaan soo jeedinayno tusaale ahaan waxaa ka mid ah in booliska loo helo meelad gafafkooda meel iyo cid gafkooda looga ashtakoodo oo khaladaadkay geystaan meel lagula xisaabtamo. Sidoo kale in la helo oo la sameeyo dib habeyn ballaaran booliska lagu sameeyo, waayo tacdiyada booliska inta badan way soo noqnoqdaan. Sidoo kale in xadhigyada sharci darrada ah ee inta badan soo noqnoqonayana meesha laga saaro oo la joojiyo, dastuurkana dowladdu ilaaliso ay xaq dhowrto. Sidoo kale in xeer saxa loo helo tacdiyada haweenka ka dhanka ah. Geesta kale, guddoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland waxa ay ka hadashay xaaladda xabsiyada ee dalka. Meelo badan waxaa jiraan ku habboon in dadka lagu xiro, dadku aad bay u badan yihiin xadhigyada ku dhacaan dhinacay doonaan baha ahaadaane. Waxaa ka jira xaalado culaysi badan baa ka jira dhinaca xabsiyada iyo stationada booliiska ee dadka lagu hayo. Tusaale ahaan xagga nadaafadda, xagga cuntada, xagga maxaa la yiraahdaa tusaale ahaan oo kale korodhka maxaabiista iyo siday u yihiin meel aad u buuxda oon dadka ku fiicnayn. Tusaale ahaan inta badan, laakiin anaga caqabada naga haysta waxa weeyaan caqabado badan baa runtii nagala kulma. Taatan kaga jawaabo waxaa ka mid a inaanan access inta badan u helin inaan booqano xabsiyada iyo meelahay dadka ku xidhan yihiin oo marar badan aan isku daynaba caqabado ayaa naga soo wajahay. Taasina runtii waxay ka hor imanaysaa xuquuqdii dastuuriga ahayd ee muwaadiniintu lahayd, xuquuqdii dastuuriga ahayd ee dadka haddii ay loo yaris yihiin ama ay dadka loo difaacayaal xuquuqan isan yihiinba. Taasina waxay ka hor imanaysay liddu ku tahay xaqii dastuurku muwaadiniinta siiyey oo qofka xidhani waa inuu helo cid booqata, cid xaaladiisa soo ogaata, cid la socota oo kormeerta oo runtii xaaladiisa kasoo warbixisa. Waa baahi jirta weeyaan. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam
una dir hal shan eber.